سياسه اصل كده بقى خلاف marka in dowladnimadu halka ugu wanaagsan hadii gaadho iyo halka ugu liidata hadii joogto aan mar walba khilaafku waxa weeyaan inaga si qaldan u turjuna laakiin waa kala duwanaanshaha aragtida xisbiga mucaaradka oo aad ka tirsan tahay xukuumadu waxay qolaba qolada kala ku eedeysaa in dowladnimada ay liidi ku tahay arintaasii dheeli waxa geeb ka jira xogaya guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane khadir looge oo aan wax ka weydiinay khilaafka inta badan soo noqnoqday ee u dhaxeeya mucaaradka iyo xukuumadda ayaa shaaca ka qaaday in siyaasadu ay sideedaba tahay khilaaf iyo muran waxaana uu yiri bismillaahir rahmaan rahiim runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan oo si fiican loo soo agaasimay waa meelaha runtii mudan in la yimaado oo laga hadlo oo lagu doodo waa fagaare dadka u saamaxaya inay fikrada isku weydaarsadaan fikrada wax ku oola oo wax dhisaya oo ka hadlaya mustaqbalka fog iyo helaadinta halka aynu madahan aynu u socono runtii mowduuc aad iyo aad u qiimo badanna way ka hadlayaan oo ah dowladnimada dowladnimadaas oo labada cishe ee soo socda aad iyo aad looga doodi doono insha allah dowladnimada maxay tahay dowladnimada inagu aynu u baahannahay maxay tahay dowladnimadu ma isbedbedeshaa dowladnimadu si ay u hana qaado oo halka aynu doonna ay u gaadho maxay tahay inay dhacaan ee la sameeyo marka run ahaantii madal bilicsan oo qurux badan oo wanaagsan oo shaqo aad iyo aad u fiican laga soo qabtay doodo fiican oo wanaagsanna ay ka dhici doonaan aan rajaynayana waxaa ka soo baxaa inay noqdaan wax ummadda Soomaaliland anfaca kusoo kordhiya aqoon kusoo kordhiya garasho horusocodkeeda kaaba dhismaheedana wax ku tara inay noqon doonto insha allah hadii la yiraahdo waa tahay xogay si aad ka dhawaajisay mowduuca doorkani amba halkudhiga sanadkani waa dowladnimada marar kala duwan xisbiyada mucaaradka oo aad ka tirsan tahay iyo xukuumaddu waxay qolaba qolada kala ku eedeysaa in dowladnimada ay liidi ku tahay arintaasi dheeli waxa geeb ka jira kulli oran maay labadiina qoladooda qaldantiin xageeb dheeli ka jira maxayse mowduuca in doorkani laga hadlaa ay ka tari kartaa khilaafkii siyaasadeed ee cakirnaa ee dalka ka taagnay siyaasadda asalkeedaba ah khilaaf marka dowladnimadu halka ugu wanaagsan hadii gaadho iyo halka ugu liidata hadii joogto mar walba khilaafku waxa weeyaan inaga si qaldan u turjuna laakiin waa kala duwanaanshaha aragtida haddaanay aragti iska soo horjeeda iyo wax lagu kala duwan yahay iyo wax la isku khilaafsan yahay aanay jirin wax shiilan oo weyn oo ka soo baxaya run ahaantii ma jiro marka dee la doodayo arrimaha waaweyn ee ina horyaala laga hadlayo dee soomaalidu waxay tidhahdaan ninba ceesaantii ceel keentay nin walba isagu wuxuu la imanayo uu miiska keenaya uu ka hadlayo qofka iyo shaqsiyadiisa ayay taallaa laakiintiise guud ahaan in la doodo oo la kala aragti duwanaado wax lagu kala duwanaadaa bulshooyinka waxba u tartaa waxba ma yeesho waa khadir qowdhame iyo ayaala ismaaciil wararka laanta afka soomaaliga c b t v magaalada boorame واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها